kuwani waa qoys ku nool magaalada Hargeysa waxaanu maanta ku booqanay hooyaga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa waa qoys ka kooban 9 qof laba kamid ah iyo hooyadood waxay la noolin xanuunka dhimirka muddo 3 sano ah malaha hanti iyo hooy ay leeyihiin ma haystaan adoon lagu daryeelo ama lagu geeyo dhaqtar maxamed xuseen war waa abaha gacanta ku haya 3 qof ee la nool xanuunka dhimirka waxa umada muslimiinta ka codsanaya inay soo caawiyaan isagoo ka warmay darufaha nolosha ay ku nool yihiin waxaan hay dadkii Saudiiga laga soo tabxeelay masaakiinta ha lacag lagu soo daadiyay 3 sanoodood baan halka joognay waxba ma haysano reeraha agteeda aan ku noolahay hooyo gabadh waxaanu salaysaa labaynano kale waxaanu salaayaan wixii muslimiinta waxaan doonaa dadkiina muslimiinta inaan caawisaan in saacada wixii haysta ilaahay idin saacida idinkana lagalana saacida waxaan idin sheegayaa dadkiina sharafta leh ee dawladda ah waxaan idin sheegayaa in dadkan dad iska dhibaateysan yihiin oo wax la waxay haystaan jirin xaafada 22,000 ururisa intaasay ku nool yihiin imkay dhowr sanadood bay halka galaan kiradii baa lagu yeeshay kiradiina waxa la yiri ka baxa dibadda laydiin taadinay alaabtan dad ka bixi weydaan degdeg uga bixi weydaan kolka waxaan idin sheegayaa dadkiina sharafta leh inaad dawladda sharafta leh inay waxay ku caawin karaan ku caawiyaan qol meel ay u dhisaan ee cuntana ma haystaan dadka xaafada un baa caawisa waxa la kala waxay haystaan ma jirto waa iska wada xanuunsanayaan waa dad iska wada tabcaansan dashkateeriya waxa la yiri ka baxa bishan markay dhamaato sanadka cusub ayaa la yiri ka baxa diyaar baan meel aan u guuran ma haynaa sandaqada sad iska jira waxaan doonayaa inaad caawisa walaalayaal.